xaalad dabbaldweyne caawa xaalad runtii aad u adag ayaa jirto. Sida aad ka warqabtaanba, gadood ayaa waqti fiidkii cishaha markii la dukaday dhacay. Ciidamadii xerada lama galaay deganaa ayaa waxay la wareegeen dhammaan gobolka. Gobolkana wuxuu ku dhex yeelay iyo guryaha martida waxay ku dhex yeeleen lama galaay. Meeshaas inta aan ka warqabo, saraakiisha meesha la wareegtay waxay ku baaqeen in muxuu ahaa dadkan ay keeneen mushkilad magaalo degan xasilloon darre siyaasadeed iyo mid amni ay geliyeen. Saa daraaddeedna loo baahan yahay in magaalada laga dul qaado. Muxuu ahaa xasaradan siyaasadeed dadkan xamar ka tegay ay soo kordhiyeen. Waxaanan qiyaasahay wax yar kadib inay baaq ay soo jeedi doonaan waxa ay sameeyeen iyo sababtay u sameeyeen intaba. Waxaad tiri dabcan xasarada dadka xamar ka tegay, marka maxaad ula jeedaa hadaad noo macnays? Haddaad la socotay, waxaa magaalada xamar ka tegay niman dabageed oo watay halkan ka wato siyaasiin deegaanka u dhashay ah. Ujeedadoodu markii hore siday sheegeen waxay ahayd inay muxuu ahaa dadka deegaanka degan ogolaysiiyaan si nabada in Cali Guulaaw yimaado. Laakiin waxaa dulbadiiba muuqatay in uu jiray qorshe ka hooseeya kaas oo uga muhiimsanaa oo ah Cali Guulaaw kor iyo hoos in lagu keeno magaalada Beledweyne oo horey deegaanku ay iskaga diideen inay la macaamilaan in xoog lagu keeno. Ciidamada lasoo daad gureeyey boliisa oo Jowhar iyo meelahaas oo dhan laga keenay maalintii Jimcaha iyo Sabdiga iska daba yimid. Waxaa gaaray muxuu ahaa siyaasiin kale oo isla fikirkaas qabo, dad musharaxiin oo kuraas raadinayo. Ujeedadoodu tahay in meesha ay fowdo ka dhacdo si loo yiraahdo meeshaa doorasho kama dhici karto ayay ahaayeen. Waxaad garanaysaa noocay wax u bilaabeen oo ah inay mataqaanaa ijaafeeyaan ugaaska iyo cuqaasha kale dhaqanka. Marka dad noocaasay ahaayeen. Waxaad ogtahay in muddo 10 bilood ah maamulkan hadda uu jiro, uu hogaamiyey madaxweyne Cali Guulaaw, ilaa iyo haddana tabashadii Beledweyne ay taagan tahay. Maxay tahay sababta arrintan loo xalli laayay? Sababta runtii loo xalli laayahay, horta gobolka Hiiraan wuxuu noqday gobol waxa haddaa ku tilmaantid oo lagu tilmaami karo gobol looma ooyaan ah. Muxuu ahaa dowladda federaalka xigmadoodoo idil ay Hirshabeelle ka leedahay waa in doorasho lagu gudbo mar walbaba. Marka heshiisyo horey u jiray oo bulshada ka dhexeeyey oo awood qaybsi ku salaysnaa oo dhinac loo badiyey ayuu muxuu ahaa ku saabsanaa mushkiladu ku saabsaneed. Kii wax loo boobayna danka ma lahayn, kii wax muxuu ahaa boobayna ma rabin inuu xaajoodo. Kuwii laga boobayna tanaasul iyo inay iska samraan ay candhuuftooda liqaan iyaguna ma yeelin. Marka taasaa waxaa keentay muxuu ahaa ciddii wax ka boobtay muxuu ahaa iyagana wax waa heli waayeen. Kii yimidna dan kama yaalan muddadii dheereed oo 4 sano ahaa. Markii dambena wuxuu gaaray farmaajo inuu balansigii miisaankii bulshada u dhexeeyey oo dhinac u rido. Haddana kama daba tegin oo waxa lama samayn. Ka waxboobayna ma garan inuu yiraahdo waxaanan dhigayaa ama xaajada saanan jecelahay inuu waxeeyo. Marka ilaa doorashadii ay timaado, marka waxay istuseen in doorashada lagu gorgortami karo. Beledweyne qoorta midi laga saaro la yiraahdo haddaadan ogolaanina in Cali Guulaaw uu halkan yimaado lagu caleen saaro muxuu ahaa doorashada waa laydinka wareejinaya. Xaqiiqdina doorasho saa kuma wareegeyso. Doorashadan mid wareegeysa maaha. Waxaa fiican dadka qulubtooda in la taabto oo la gaaro. Waxaaba tusaale u ah caawa waxa dhacay, yacni ciidamadaasoo idil gardarro kuma gadoodeen. Xildhibaan Cabdullaahi, dabcan dadka siyaasiyiinta deegaanka soo jeedaad ka mid tahay,
دولتنا وزيرة كسر نقطي ما حد رنتن وجهل دويسي وقت هذا كهر وعاد السودي ويسي بل هرشة بلاد عصبة لسا إني نقط ميت كدوان ميت هوري عاد شكت إني كوب لعبتي تبشوين كان ولتاج وارد ده سؤال في عن هرت هذا اللقمة يرين هذا الكو هذا اليار ما هين أنا كل جاي ما هين ضد بدنا كدوادي لكن Soomaalidu du inta badan dadkan bursiga iyo waxa ku shaqeeyo ma fiiriyaan fiir dheer malaha ma fiiriyaan birito waxay la sugaan ilaa waqtiga hadda waxa socdo kale ee dhacaan laakiin caa waxa dhacay waa nasiib wanaag iyadoo aan dhiig daadan iyagoo aan mashaakil dhicin in dadkii mushkiladu waday laga yaabo birito in lasoo masaafuriyo oo airport-ka la tuso liiraad waa kaasa annaga dhiiggiina ma rabno لكن بلد كان نبض دره وما ربنا. واي. لكن صوت ديجان كحكومة لان ميان يعني حقولها إن إني إيجوا عن مجال هذا مسؤولين ديجان كما تلي سنة أي سنة هين. أكشوال ديجان كا وقول الشين مسؤولين نوايهين لكن ملكو قفكو مسؤولية ومسؤولية دسارن وجدن واي. المجال هذا قول الشيء إنه دبكه العي وتاجين يعني وواحد كله وتاجنين. أنا جوان جوجي بلدوين أباول دجالي وكجرن عيننا يرون عين أو ماليشيا حتى عيدا كي ميلتريغا أم بوليسكا أو دولة هان غوشا قيسر معين بكوس وأجيهن كواس إنا وحي ولا إسحاين واي محيطة هاي هادية آد واتك تمقال دي بلد ويني دادك والا سو هذا شيء قنت تابشادة محيطة هاي باشن أدو واتك سو جيد هير شابي لايك أخوان فنطورتا واسوال وناكسن تابشادة ربطا وحاوي waxay ku saleysan tahay dhismihii hore ee 2016kii iyadoo saano kale doorasho u jirto ayaa Hirshabeelle la dhisay waxaa lagu dhisay eex iyo qabyaalad iyo jacleysi iyo kuraas boobid ayaa lagu dhisay dabcan ninkii berigaa dhisay waxaa hormuud ku ahaa Xasan Sheekh wuxuu ku taminayay sida gadaal laga sheegay inuu gadaal wax ka sixi doono لكن نصيب درها دعدي أسيجي بابن صار نقانين با مركو صن صار نقانين كي كدم بي مشاكل كلو سكالها وحي حق درها دعي عد قلال وفي رسم جير واي وحي سو قارتي إن بالان سيجي هدن حوق لومو وعاسي مدي يو محوقها مدحوينه يو محوقها مالقلنتي iyo awood qaybsiga intiisa kale ee hal dhinac marto ee Jowhar Cabdi garawshana lagama keenin dhowr mar la isku dayay aadan iskugu daynay ayaan dhaweeto waxa aad iskugu taxluujiyay muxuu ahaa labada madaxweyne oo hore ee waddankan soo martay oo iyagu intaba kasoo jeeda deegaankaas Hirshabeelle waa shaqay weys way marka meeshaan ay timid way dabcan hadda doorasho la jooga hadii dadka reer beledweyne aanay rabin maamulka Hirshabeelle sidee doorasho aan maamulka shaqo ku lahayn deegaanka lagu qaban karaa sax ma aha arrintaas maxay yelay kow horta gubernatoraha waxaa magacaabay Hirshabeelle degmada gudoomiyaha degmada beledweyne waxaa magacaabay Hirshabeelle booliska iyo nabad sugidda iyo waxay ka amar qaataan Hirshabeelle militarigu wuxuu ku qasban yahay inuu maamulka Hirshabeelle la shaqeeyo marka meeshu waa ammaan waxaa intaa ka dheer oo in lagu samro wax kasta looga samro ay tahay shacabka reer beledweyne oo doorashada u diyaar garoobay waxaa soo dhaqan galay intaa oo hotel oo cusub walla dhisay doorashada daraadeed loo dhisay hoteeladii hore ayaa la dayactiray ama qolal magaaladii magaalada aad loo maalgeliyay gaadiid cusub baa la keenay oo si dadku u jartaan makhaayadihii cusub baa yimid makhaayadihii hore la dayactiray guriyo cusub baa la dhisay yacni intaas oo maalgelina waxaa arkaysaa dadku waa u diyaar garoobay marka dadkii wax maamul lahayd dadkii amniga dhigi lahaa Hirshabeelle way joogaan marka waxa la leeyahay qasab maaha inuu madaxweynuhu meesha tago qasab maaha haddii aan aniga asiga ahay talada aan siinayo waxa weeye
in uusan noloshiisa iyo maamulkiisa iyo aragtidiisa uu isku soo koobin doorashada ee uu fiiriyay doorashada kadib oo tan ka dhigo yacni niyadsami uu yidhaahdo haddaa ay kaasateen waan idi dhaafay si dadku ay u qancaan ay maalin inay leban gaaraan xitaa ay u muuqato. Ugu dambeyntii qayb ka mida dadka beledweyne gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa dabcan beesha hadda cabanaysa guddoomiyaha gobolka iyo waxa dhan iyo maamulkuna way haystaan qaybta ay ku lahaayeen. Kala qaybsanaanta qudhiin ee u dhexaysa siyaasiyiintiina ayaa sabab u ah soo ma dhihi karno cabashadan taagan iyo culaysada dadka beledweyne haysta? Waa la dhihi karaa, laakiin aragtidu noocaas si ka duwan ayay u taallaa. Siyaasiyiin iskhilaafsan horta ma jirto. Waxaa jira siyaasiyiin danaysanayo oo u haysto in mustaqbalkooda siyaasadeed kursi raadinta ah inay uga xiran tahay maamulka Hirshabeel. Xaqiiqduna taa ma aha. Maamulka Hirshabeel ama Cali Guud labaa dheh cid uu kursi u haya ama cid uu siinaya ama cid uu diidi karo ma jiro. Kuraastan qabiila iskale, qabiilkaaga waa inaa iimaansataa. Marka kuwa fidnada hadda wado waa kuwa ka quustay gartay inaysan kuraasta qabiilkooda kasoo helayn oo ku fikirayo in meesha fowdo ka dhacdo laga soo qaado si Cali Guud laaba meel kale oo wax ugu maamulo kuraas u siiyo. Kuwa marka khilaafka wado waa kuwaas, laakiin fikir Hirshabeelle siyaasadiisa laiskaga soo horjeeda ma jiro. Marka waxaa lida waxaa meesha ka muuqda hadaf ah in rabshad dhacdo oo sida looga soo wareejiyey doorashadii magaalada Beledweyne. Aad iyo aad. Siyaasiyiinta caawa qolka ku xareysan ee ciidamadu hor taagan yihiin oo musaafiriska diyaarka u ah waxa weeye siyaasiyiinta qasdigooda u ahaa in meeshu fadna ka dhacdo si doorashada looga qaado. Oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha qayb ka yihiin? Ay qayb ka yihiin. Aad buu u mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdullaahi Good Waxbarre, wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgalay.